السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمعنا سحابتنا قالقة سحابتي إذا قالقة يلا قرطة ما شاء الله ردو ببرد ذال صاحبة ذا قود دمانتين ستين في عنتين من بدغبتين إلهي إذن كيس وإذي رجينا ملك ستعدون كجوكتان إيه سودو هذا أنو سودو هذا أقير إيه فرحة لسودو هذا إسكسو نقط كلو وناكسان قلوكو سوحان جوكنا قلوكو سبوت كمينا بوسكا دي ريحيستا شلايسي لانكا كلاني شانل كيني مامونا إيه صاحبة دقاليقا سودو هذا ويلكم أمور تقير الله إذا كغديكو الله نوغا ديغا دمان ميل والبو أدونك جوكتان وديغا دقي ستان هولو وابدينهين الله بركيو آمين هايه سودو هذا maanta qamis waaye qamis taqir keda allah nasiyo soo dhawaada saaxiibyalo dhirigelinta inta si guud iyo si gaar u dhageysato welcome ida leeyahay dhirigelin wanaagsan inta programka dheefta ku xiran dabiib iyo dadaalne nafaqeyn wanaagsan ida leeyahay soo dhawaada welcome amur taqir allah idii kaga dhiga allah nooga dhiga dhamaan hadda channelka fadhiisidna qolalka hoose soo fiiray hadda qolalka hoose fadhiisidna adeegan kaydka gasho hadii aad hadda u baahan tahayna below caafimaad allah kuugu daro caafimaad ku cun ku cab ku ceesh soo dhawaada welcome dhammaantiin waad salaamaya saaxiibtinimo wanaagsan haye waxyaaba badan ay gabdhuhu i weydiiyaan intii aniga aan experience u leeyahay oo aan wax ka fahansanahay leen ka hadli karaa horaa waxaa loo yiri walaashay iga yaree waa kuwaaninaa intaan kaa weynahaan kuu wax sheegayaa soo inta aan wax kugu dhaamo leen wax idiin sheegi karaa insha allah adinkuna ilaahay la kaashada sidaa waxu rabtaan muslimka la kaashada aqligiina la kaashada horaa loo yiri cilmiga ha lagu dhigee cindiga la kaasho soo mar walba lagaama maarmo okay su'aalaha marka aniga la weydiiyo waxaan ka hadli kara waa definitely waxaan ka shaqeeyo ilaahay wax iga garatsiiye soo dhawaada welcome su'aalaha qaarkood waa qaali adinka dhana u baahan anaga dhana u baahan inaan wax ka fahanno kurbada allaha faa'iido saan إن شاء الله كرسوني وغيرنا قبل داني أوكي إلى هذا الدي أرمها سأي أوكي عذي وحكي قبطه وحكي إلا الله لقبطه قفكي آن المركز ديار هين بأليس إسكي أقو يا ساتة هي بواسطة دي ترسوم علي مركز سود هذا خير في حال سود هذا دي رجل انتوا وحدا قفكي فهمي كرا لي فهمي كرا سؤال شو مهم تطبضنا على غيابة إني حيستو kurbo ku haysa hata inta si official loogu sheegay xogaa ay kurbo ku qabatay maxaa laga qaban kara en saashan waa gabdhaha qaar waxa ku dhaco dhalmo dhigis dhaqso okay way dhalmo dhigaan dhaqso ama jirkooda waxa ku dhaco suspended haga hormonaadka caadada waxa hadii la baarana waxa la yiraahdaa waa early menopause okay waa dhaqso ilmo dhigaysa marka markaad dhaqso ilmo dhigayso maaha inaad ilmo dhigtay okay laakiin waa wax kula soo gudboonaaday waayo rajadu way fiican tahay marka la yiraahdo early menopause so menopause waa konton iyo shan sano iyo wixii ka dambeeyo okay qof weyn oo 60 jira 65 jira hooyo weyn ama gabar weyn yes waa la dhigi karaa ilaaha weyn oo waaxida gabadha way ilmo dhigtay laakiin gabdhaha yar yarka ah oo konton ka sano ka yar ومن بوسك او هلالي ما حكيني اوكي طبعا وحبا كيني صبودنا ولو باهي مركب بروجرامكو حكا برتين نفقوين كصبود جركا الى هانو كالمي ان اي دي رجلنتا اوكي سو ما حكيني طبعا جرها وين واقع عنكو هاي مركب لو ليا هاي وحبا كيني اوكي طبعا كعنتا دادا مسكو قبانين الا ذا الدنيا جرو مركب جركا دمركو مرون مرقو دفر الى حين ما بدا جاجو انت بلا نفقه فكرتها حتى ما فينا مركه فكرتها لا ديرناي كو فكره لما ديدين لكن فكرتها الاده كانوا فكرتها سبب اني مسخخ اسبورته اني خوغه وايو كو عسلاده تاس خوغه بحال يراده ترتيب او سيده او كلا كريسا لو كلا قاداي تا كلا قادا مركه دير جلنت ان شاء الله واخ كدح فاهمه caafimaadkiina u fiirsada jiro joog jinkaaga la dheel waxay ahayd difaaca la jaanqaad wixii la iska bedelaa wixii soo kordho wixii aqbaartu tahay wixii cilad ah arrimahaas oo dhan fiiri marka fiidiyooyada waxaan lagugu diyaariyaa dhageysiga inaad bal xoogaa
يعني عقلك كبعثان إلا ذا قارنا أذيكون بقننا نحنا والولينا بل إنا معناها فهمتان قفكي وحكا قبنا يعني إسلا تعال سهلا أو سقرا سوى دبادة مركة إيرلي مينا بوصحو كدي غنيا هي وح صوهر مريوا طبعا إيرلي كلمة دي إيرلي وا وا إنجليش واي أما وح صوهر دقصة دي واي أوكي حالكي لقاربي إناد لحظة ميادة كو إلما ديكتو حالكي يبا أفرت ميادة بإلو قو صدن يحوغا إلو قو دقو سمتان سلاباتن يحوغا إلو قو دقا وحان واوا سيقن القوذي هادو كجرو أو أباهان هردا وعان صعود وعان نفقة وعان فرحاد كربلعان ديف بضان قعانكو هاين مركي لغو ليه وحاسا لغا هادلا دو عدة بديد أفكوص سو أنا غانا واتا قانين بريس إيا باس إسكا دابا أراد بو قايل فكر والوال حاجانك كينا حاجانك دعا وحك ريح لي أرمو هادو حلقة يابا إنا أدو يرادو وقسن إساركتد فعاهو عادونا أدون عادب حينين إن دهال تاك تاكتد هادو حوغا رجودا دا أتربتين سوء وغاتدنا بلغتر هادي اللو تغي إنو يراد محامي فيا لبا هادو تا أدون حلقة لبا أرادينين حلقة يابا إنا دمال لفريسة توتر هادو ويغا دمات أنو يرى بيغا دمات سو إنتا بضان وحاكا دبهارو قبلها إلهي قرر سيي المنسي سدح أفرشان ليح كبضان واسكا قبرير المي هاي ستا ريركي يكون مشغول سنتاي إلا ذا هجر كيدو سو وجهة وحالقا يابا إنا ترادو محاكا قبان كراحي إلهي نو إي قدري كوان ونا الله إلو كوريو لكن كورم قف أم بولي بقورسن قف لسو قورس دو قوركي كحو ماذي قف مركلة هدينا قورستي قف حال عيالة بس هاي ستا أم الله بو سيادة ربي لهاد ولي قبريرا marka ciladaha waxa jira dad ka sabri karo maanta hadii 18 ciyaal 14 ciyaal ku joogan 4 tankina ay ku dhadhowdahay nafaqadii dhanka dhamaatay saad u dhaleysay naas u siinaysay u carareysay reer leh aad uga daba ordaysay haddii marka adoon wali daadaadi gaarin ay xogaa dhasho iska fariisato kuhan ilaahay iyo la kori walaada sax caafimaadkaada guud iyo arrimahaagaasi ilmo kori saabu ku jirtaaba inta badan hooyooyinka markay gadaal u fiiriyaan ilmuhu u kala koraa xidha horta talo anoo yareeyay iga dhamaatay leen yaa heblaayn isku facayeen gadaashay waxa laga yaabaa anoo markaan joogsaday afar kale inay dhashay saddex kale inay dhashay allah aanay ba meel dhaxay iga dhamaatay miya may dibmal allah iga kaalo sometimes waxa la yiraahdo hooyada hadii ciyuu ka dhamaatay then adigana laga yaabe genetic ahaan hadaadan gacanta isku qabannin inay adigana ka dhamaato marka saas fahma nafaqooyinka nili diyaarinayo oo jirka la rabo inay nadiifiyaan sabootiyaan u kalmeeyaan caadeyntooda caafimaadkooda waxa lagala jeedo waxay tahay in la iska sibodo early menopause insha Allah Allah naga sibode kullay walama horaayo laakiin maalin aan ku maqsuudsanahay oo ciladaas isbeddelka ah kullay waa isbeddel caafimaad waaye laakiin niyadu ma rabto waayo markaas waxa imaanayo gabow like wayel nimo dal you know aqbal this is life waxba laga ma qaba karo hore waxa loo yiri wadka duu ku daayo da'dan ku deeneen ama da'da had wal da'da kuma deeneysa laba jooraba way imaanaysa so yeah dalma digis wada markii gabdhihi oo yar yar dooda la qaba raali laga ma aha ready loo ma aha lama filaneynin marka maxaa laga sameeyaa dabcan iskuroon maruqatay tir Soomaali hadalkii la soo koobay qof iskuroon ah maruqdo marka inta dhirigelinta dhageysatoy iskuroonada insha Allah qeyr qolka nafaqada taalana mar walba waxa fahantaan waxay u roon tahay iyo sababta loo diyaariyay marka insha Allah qeyr qof walba wuxuu cunoo ciidamiya dhirigelintii waa taa saamaanta saasa ku haysatiin qaybtii qosaysay early menopause dabcan هدينا عادة كوكو دعين إسكا أسوم أم إسكا متل من بوسانا هاي مفيعنو هبسينو سو طبعا قفكي دكتور وطاقو إسي صو هبسادو لغو شاق إرلي من بوس هول قبكي ندري ما هي عادان سحسنين مركا صو كلاوا مركا لوك عودنها سيدانو كلا نفقدانو كلا لراسدو عافي ما تكلو عونا لو عبو معنها فهن إلهي نباري nafaqaduna inayna hala hayno waad aragteen inayna laba ahayno waad aragteen sababtay u badan tahay inay waxay tahay hawsha la riixaya badan marka menopause waa laga soo kaban karaa waa cilladaha loo yaqaano ilaahay idinkiisa allah naga soo kabay inta ka cabanayso
كادي بدن وا لو جوجل بديا هو قبل حذميدي هذين وكوكو دعاهدو أفرتميدي صفرستو فرق حسابي لباتن سنة كدو هذا ودحيسو أما دوري طبان سنو سو اللي اسمه جارين هتا دادو وحكا قبانيسو ودادو اللو مرانا واتنا واداركي سينا نملينا وحنا فقبضن إلو بعاني انتي إن الله شقينا عافي ما تكعونا انتي إن سيقو دي دقيستنا معناها ساسو فهمة ياس إرلي مينا بوسوا لغسو كبانكرا لكن سبوضو بعاني جركة وحمل الله كشقينا يا ملا قف البحر عنو عيدا ميا قف كيري بين مشيقين عافي ماد الله قدره وإنو يدير قل انت كلا إله إذن كيسا انتي نالا شقينا نفقدين واترا ما انت قيب بها قاسهان قيب تسوق شقل كان عافي ماد الله إذن كو قدر أمين انت كعبان يسعي لدان إن شاء الله وقير سبود وناكسن انت بي انتي كسوق لنا لسكا موسى عليري انت اسكا موسى يساني تواكنا دريالكي كربدنا الله فايده الهي هو كرب فايده واينو يتكله هادو الهي كرا على نقضو ولي وحاي نو سعد اديق جيني دين دين ان شاء الله وسكا صود دبا دعي دونا اديق دين دين مدر ديرا لغا شقينا سوغيسين اذين كان ان شاء الله مير في عندكتا نكايد سادا بلابا انتين اوريدي بلاوضين وادوكتين قاركين نفقدو قاسني ليكو دياري كمتان نفقدان ان شاء الله وقير keep going si qaata inta guusho ka gaareysan ilaahay idinkiisa aan fadlan ogaada wixii la yiraado waa la nadiifina qayb ay noqotaba waxa ka yimaada raali ku noqo aan fadlan hayska iloobinina nadiifin ba marka bilowdo raali ku noqo wuxuu jirka keeno saxara badan hawo badan caado wasaq badan wadato waxay noqotaba because you cleansing your body waxa nadiifinaysa jirkaagi okay marka fikraduna ha ka caawiso inaad dhiirigelin hesho dhaaftan ilaahay idinkiisa ka caawiso inaad tabarti aad rabtay aad hesho waad salaam ay reer dibo caafimaad ku cunaa ku caba ku ceesho way noo taqala insha Allah salaam aleekum saaxiibada channelka fadhiyo salaam aleekum adigu waad salaamaya way noo dhiirigelinta kale haddu ilaahay ka raali noqdo aad ku dhiirigelinta leedeen intii ni memberkaan insha Allah soo fiiriyo qolalka hoose qolka hadda aanu adeegayo waa support ka meena postka iyo nadiifinta xibnaha hoose soo dhawaada welcome adeegini dindin aad ii socdo iyo fertility support yaan laga walwalin meena postadu dhaqsiga maado waa cilad aan ku ah inay soo hormarto qaas ahaan dadkii tabartoodu yartahay gabdhaha haday murugada ku badato dhafarka ku bato cunto xun amin cunto Soomaali oo dhanaaba xun bariis iyo baasto un quuto xogaa daaduna ay soo roonaato sodon iyo ka badan la soo gaaray marka raali ku noqdo insha Allah meel hoo u baahan ali hadal waxba kama taro nafaqo jir u baahan hadal le seen yeela meena boosa laygu sheegay sayeleh duceysa ilaahay bari dadaal dadaalkiin wuxuu baahan yahay specifically loo dhaxgalo si gaar ah gooni in loo dhaxgalo marka waa kaasa hadda member tahayn way noo dhiirigelinta kale iyo dheefta kale insha Allah hadda channelka member ka tahayn way noo dhiirigelinta kale insha Allah oo qeyr yaa laga walwalin waqtiga leh lagu xisaabtamo xilliga isbeddel caafimaad dareentay ama caada qalqal dareentay meeqa sano jirtaa soo hadda dareentay adigoo kontankii dhaafay oo lixdankii baxataa waxirkaaga dhiman yahay waa xilligiisii dhafta ahaa ku qaado laakiin hadda gabdhaha la hadla waa gabdhaha oo yaraanta ku helay dadka yacyaynta u baahan oo konta ka sano ka yar amaba aan wax badan u dhaafsanayn because konton iyo shan sano iyo intii ka weynaa la dhahay so adigana meeqa sano jirta I don't know qof walba asaa da'diisa yaqaano insha Allah qeyr isbeddel kale oo qeyr qaba Allah ku keeno amiin hayee salaam sare salaam sare waa inoo dhiirigelinta kale hadda ilaahay ka raali noqdo waad salaama maanta masajada kaga soo jawaabaya xalay erlian ka baxay qadka marka masajada inta rabto in looga jawaabo balansiga dabiibka nambaradan 14 ta dhigta whatsappkiisa inta reebatana dukulay haddaad arki doontaan qadadkiina qaas ahaan inta cod reebatay qofkaan cod reebanin qadka uu ka baxaya ka raali ahaada wadamada uuna ka shaqeynin ama soo lama shaqeeyo adinkana sidoo kale raali ahaada wadamaana la shaqeynina jirto marka YouTube kale iga dhageysta ilaahay bariya naftiina u kaca waxa laalo waxa isku soo kordhi kartid oo qeyraad isku soo kordhi ma aha qasab inaan qof walba la shaqeeyo dadku qaarkood maba awoodi karaan bo dhaafti iyo wadwadki iyo balansigi ma awoodi kartin marka si guud iiga faa'iideysta awood ilaahay bay u sugnaatay insha Allah gabar walba qeyrka la jecelahay ma aha qasab inaan qof walba la shaqeeyo laakiin si guud hadaan kuula shaqeeyo dhiirigelinta aad dhageysatid adiga wax qabso biyo sacabadaada
looga dhirga adiga wax qabso adiga isku ducee adiga ilaahay bari adiga macnahaaga fahan adiga dhaqtarkaaga u tag anigana dhiirigelinaa ku ahay intaas allah kugu anfacdo haddaan kula shaqeynay ord isku taabo qolalka hoose soo fiiri caafimaadna allah kugu dar aamiin fadlan si fiican u dhegaysa dhiirigelinta inta quseyso faahfaahinta nafaqada kabacdina halkaa kasii jaanqaad haddaad dalbanaysid linki waa diyaar hoostaadu yaalla ilaahay daawaha kugu dar aamiin salaamu calaykum.